subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hadda 2018-kii aniga ninkeyga markaa isguursanay kadib waxaan go'aansanay in ayeeyday iyo awoowgay oo ku nool Hindiya inaan soo booqano. Macnaha dalxiis aan aadnay, guri weyn meesha ku leeyihiin. Habeenkaas waana la casuumay, cunto kala arga naloo keenay, laakiin ninkeyga khamradu iska dharjiyey. Waxaan ku yiri war maan dhacayo khamradan iska deysid, banaanka aadaa bal jawi macaanan soo qaadana. Marka wuxuu u maleynaa inaa sigaar soo cabaa, laakiin aniga baar qamriya aaday, qamriyan ka dhargay. Cabaar kadib ninka wuxuu yiri meesha waa xareenaaye, xaafadda iska aad biri imow. Okay saas miya, hay diyaar waay, bis anigoo raba inaa baxo oo gaarigayga sii galaaya. Marka gadaalaa ninka la iga imaaday, ninkaana tuug u ahaa, anigana waa iska dhadhacay dhulkan ku dhacay. Ilaan qamradu waxaaba wax aad u xuna, bis ninkaana isoo qaaday. Marka waxaa u maleynaa inuu i duluu rabay, dhinaca gaarigaygu u keenay. Ilaa amarkiisa markii dambe ayeeyday aragtay way qaalisay. Marka waxay tiri waryaha, waxay u timaa dhuxusha leh gabadha, maxaa ka rabtaa? Markaasuu yiri gabadha ma adigaa dhalay, maxaa kaa quseen waxaas? Ninkeygaa soo orday. Marka Uber uu soo qaatay, wuu isoo qaaday. Marka gaarigu isoo dhex gelay, ninkaana wuxuu ku hay qofii waayeeshi ah, maxaad damacsanta adiga? Markaasa waxay tiri warneyn wawanan kuwaca booliiska, hadda lagu xiraaya. Gabadhiina cusbitaalka loola cararay. Maalintii dambe xaaladeedu way kasii daraysay, way dhimatay. Aniga waxaan ka shaqayn jiray meel biiza ah. Ilaa amarkiis habeenkaas oo dharaa waday, micnaha nina biiza u waday. Saacaddun waxay ku beegneed 8 habeennimo. Ugu dambeyn meeshii waa imaaday, wuxuuna ahaa gurigan. Gurigan qaabkiisa kama wehelinbo. Albaabkii markaan ku qaraac, yaa waaye waraahoo biisadaada? Biisadiiyaa u dhiibay, lacagtu igu soo tur, qaada maandhooci ku dhala cuna. Albaabkan qab buux. Anigana aad baan u hanaaqay. Lacagtii markaa xisaabiya waxaaba ka dhimanba, waxaa islaa lacag badan uu isiiyey. Wejigayga dhana isbedelay. Marka waxaa isiray kan waa inaad dilaacaaw. Hanaaq dartiis albaabkii aan ku qarqaraaca. Marka ruuxa muxuu ahaa nio dhooraha dhooruu dhalay? Aqoon muu ii leeyahay horta? Albaabkii aan marka gow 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 kaga siiyey. Ninkan dabeecad xumadiisa waxaaba ka arkayaba albaabka muraayadda ku taalo. Markaasaa waxaan ku yiri waraa, haygu gumaysan yaa lacagta, adiga ma lihide? Markaasaa hadalkii uu dareemay uu soo baxay. Albaabkiina micnaha wax yaruu soo furay, kulli ma wada furin. Aniga marka waxaa isiri hadalkaadu ka cabsada miya? Bis gadaalaa marka waxaan ku arkay ruhay dhani oo raal noqo raal noqo, garkiisana wasaqda ma dhahda, ma dhaqo xataa. Lacagteedii si horeya, lacagtii uu isoo dhiibay adi $10 oo baqshiish uu isiiyey. Markii hore baqshiishkayga xataa imuu siinin. Bis markaasa waxaa arkaba gadaal baaldiyo u yaalo iyo caagad yar iyo wax yaroo guduuda oo dhinacaas. Ninkan dilaamiyaa talo qofuu dilashow. Yab, anigana maalintii dambe waxaan soo aaday court house meel la yiraahdo. Waa soo dacweeyey, maxkamadda imaaday. Marka ninkan si xun uu isoo fiirna wuxuu igu yiri waraa, waa soo dacweysay soomaa, meela ku noolaan lahayd sii raadso. Ninkana 10 xariga lagu xukumay gabaruu dilay. Dhiigga arkayseen marka gabadhaasi ahayd, indhihiisaaba laga cabsanaa guduud, habeenki xataa kama seexdo. Asxaabi lay gasaara aadan oo maadsantiin dawshadiin. Sidoo kale waxaan leenahay deer aad u weyn, iyana noo joogo. Haddaba habeenkii anigii hooyadii aabbahay wada jiifno, waxaan dareenay ay aad u qaylinaa eygeeni. Waan soo kacay, kadib waxaa arkay aabbaheyo xabad sii wato albaabka markaan soo furay. War aabba, xaggee u socotaa? Maxaad ka qaldan? Saacaddan dagaal ma rabne, markaasuu yiri. Hooyadayna way soo kacday, wuxuuna yiri booliis waca dhaqsada.
وحول بود عن هاي سرعة أنا مفهمين ماشان دادا صوبة بينا عانا مركزو لغاية كدب دا قدان كفيريني وحابا أرقنابا دير تيني إن لسو جبيي غاريا سو جبيي غاريغانا لنكا قدارنا أنيغا وايا بنا مركا عبار كدب وحابا أركبا إيجي نيرا أو لدلي أو دولكا جيفو أرنتاسن لما فلانا إلو نقطي وانكحو مهي إيجي نيو دقاقي وايي أنيغا وحا إسر ماشان دبا كتاغن او markii hore inta la jibinin deerta eygeena uu qeylinayay haddana waxa arkay aabahi oo sii socdo oo xabadna wada xabadana waxay lahayd toosh yar markaas uu ku hayo war iman noolaanaysin soo baxa hooyadeena waxay wacday boolis wareega soo gaara waa la soo weeraray aniga familkayga sida ugu dhaqsiya badan oo imaada markaa kadib aabahi soo u socday wuxuu arkay wuxuu la yaabay beerta agteeda wuxuu ku arkay nin ninkana wuu qaabanaa dhar dhan ma xirneen dabadiisa xataa loo jeeday tintiisa timihiisana jaali ahaa ninkan wuxuu samayn jiray habeen walba intuu soo galo ayuu wuxuu cuni jiray digaagga meesha noo yaallo ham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 
maxaa nooga dhammaynaysaa digaagga ka soco meesha dhaqso? Ninkaana wuu imaqli waayey dhagoolo iska dhigay. Baalku cunaa ham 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 ham, wallaahi billaa caadi ma ahaya. Warkan yaa dhalaniyow, waryaahay maana maqashid. Markaasuu soo jeestay, jirkiisa dhan wada dhiig u ahaa ilaa dhuunta. Waryaahe, maaniga may garanaysaa oon ku cunayaa? Aqoon mii leeda, indhihiisan waxay u ekaayeen nin dhafarka muuqdo. Anigan waxaa isiri aabbihii waa la dili doonaa oo daaqadan ka fiiri. Waxaan bilaabay daaqadda inaan qaraaco. Waxaan ku yiri, aabba soo noqo, ninkan wuu ku dili doonaa, aabba waan ku jeclahay. Ifaan haddii adaan ugu tiri ha soo bixina. Anigana markaa arka eygeenna oo weli dhulka sii yaallo qaracan, waxaa islaa aabbaha meeshan waa lagu dili doonaa. Maraan waxaa damcay inaan soo laabto, ura aabba maana maqashid maan dhocyow. Aabbaheena ninka waxuu kuma samaynin, labadooda way aamusnaayeen. Warheedha iga leex, waa bixi rabaaye, maxaa iigu taagan tahay meesha? Waraa ma bixisid yaa, maxaa nooga dhammaysa digaagga? Sidoo kale gacantuu ku watay wuu soo istaagay. Marka asagoo sii socdo, aabbahay wuxuu ku dhuftay xabad. Ninkan xabadda marka looga dhuftay madaxa weli wuu soo socday oo xitaa muu dareemin xanuun. Aniga waayaa waxaa isiri, waxaan maray aakhiraad ba. Warheedha, aniga xabad waxba igama tarayso, ma fahmaysaa? Ee adi unbaa qasaaraysid niyow. Gadaal u jeesta wuxuu bilaabo inuu sii cuno digaag. Ur xoolaa xooluu dhala muxuu ahaa? Cabaar kadib waxaa yimaada u booliis. Booliiska waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkii. Ninkiina waa la soo qabtay. Uryaahay qaabanay kaale, waddanka sharciga ka jiree maxaa noo waalaysaa? Waraanigay ma taqaaniin, meelaan ka soo jeeda ma taqaaniin, dhammaantiin waa dhimanaysiin. Waryaa noo booteenan, ma fahmaysaa? Waxaa ogaanay ninkan inuu ka yimaaday Florida. Waxaana soo adeegsaday nin gangister weyn. Ninkaana meeshan wuxuu ku yimaaday baabuurtan yaryar taksiyadu soo xaday. Intaas waxaaba ka daranba ey kaloo hore u soo dilay beer kale. Aniga waa yaabay marka. Aniga maalin walba waxaa soo xasuustaa qisada nagu dhacday oo ninkaas wuxuu ka yimaaday 2 mile, meel aad u dheer. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Waa Ilaahay mahadiis haddaaba ka badbaadnaba. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.